بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنا وعند اوديه لغسيال كسو دواء برنامج كا كلن كتدبات كا راديوها اي تلفزيون كا قرن كسوماليه. برنامج كتدبات كانو حنو كو ايغي دونا حالده غوبلكا غدو غار اهان مغالدا بلد حو غوبلكاسي او دوان مليشيو لغا سوابيل دينا مغالدا مانديري ودنكا كينيا اي سو ويررين هدابا مخا قساره او كدشاي وا مخاي سياسه دولته اي ارغتيده دولته دخيه سوماليه ارينتا غوبلكا غدو waxa in barnaamijka marti inoogu ah wasiir ku xigeenka wasaaradda warfafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Umar Al Adala waxa kale oo aanu eegi doonaa xaaladda degmada iyo gudi kormeeray sidoo kale iyo sida nolosha dadweynaha magaalada ay tahay kadib dagaalkii balad xawo ka dhacay markii hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka waa tahay wasiir ugu horeen een magaalada balad xawo ee gobolka gedo ee maalin todobaadkan wax ka dhacay dagaal qasaare badan oo ka dhashay oo inta badan dad credit-ka u soo gaaray dagaalkaasi iyo dawladda Soomaaliya maxay aragtay ah dagaalkaasi balad xawo ka dhacay qabta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد شكر عديقه iyo dadka Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka daawanaya ama dhageysanaya radio Muqdisho iyo kuwa meelaha kale kala socda waxaan leeyahay jumca mubaarak intaas ka soo koow Cabdi Shakuur arinta gobolka Gedo waxaan jecelahay si dadku ay u fahmaan ina waxa dib u celiyo sidaad ogtahay mas'uuliyadda koowaad ee dawladda Soomaaliyeed ee maanta jirta iyo dawladihii horeeyay dalka Soomaaliya saaran waa ilaalinta madax banaanida iyo siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliya badda iyo dhulka iyo cirka intaba in ay xafido oo ay ilaaliso taasoo ah amaano weyn oo dadka Soomaalida dhig badan uga soo daatay waqti badanina uga soo baxay arrinta gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay arrimahaas xadgudubka ku ah mas'uuliyadda saaran muxuu ahaa dawladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay u dhiibteen ee ah in ay u ilaaliso muddada ay xilka hayso amaanada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ah dalkooda in ay xafido oo ay ilaaliso waxa arintan ay ugu dambeysay faragelin marar badan dawladda Soomaaliya ay ka qaylisay oo waddanka aan deriska nahay ee Kenya ka imaaneysay taasoo dabcan salka ku haysay dano siyaasadeed oo maaragtay dawladdaas ay kala leedahay waddanka Soomaaliya taasoo xadgudub ku ah madax banaanida dalka waxaad ogtahay Soomaaliya iyo Kenya waxyaabo badan oo siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin ayaa jira inkastoo wax badan oo ay ka midaysan yihiin ay jireen taasoo ka soo bilaabatay murankii badda dawladda Soomaaliya ay ka dacwootay iyo tacadiyada marar badan ku dhacay dadka Soomaaliyeed taasoo keentay in xiriirka diblomaasiyadeed uu maaragtay joogsado ama uu hakado arinta gobolka Gedo waxay markaa muranadaas iyo hadalladaas muxuu ahaa dagaalka maalintii dhacay uu ahaa natiijadii ugu dambeysay ama xadgudubkii ugu dambeeyay ee ka yimaada dhinaca Kenya oo aad ogtahay in maleeshiyaad Soomaaliyeed ay abaabuleen muxuu ahaa ciidamada Kenya kadibna ay ku xereeyeen magaalada Mandera halkaas oo muddo ay ku maaragtay hayeen oo ay ku ururinayeen kadibna iyaga iyo ciidamada Kenya oo siyaabo muuqata u taageeraya ay weerar ku soo qaadeen magaalada Balad Xawo halkaas oo nasiib darro ay ku dileen dad Soomaaliyeed oo maaragtay shuhada ahaa oo lix ka mid ah ama shan ka mid ah ay ka soo jeedeen hal qoys laakiin nasiib wanaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo magaalada Balad Xawo ay ku guuleysteen in ay qaadaan tallaabadii habboonayd tallaabo guuleed iyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la khaldayna iyaguna maaragtay halka markay yimaadeen xaqiiqadan ay ogaadeen markii horena moralkooda iyo damiirkooda runtii uu yaani uu ogolaan waayay inay dadkooda laayaan ay isku dhiibeen ciidamada oo maxabiis ahaan loo qabtay marka intaa wixii ka dambeysay gobolku waa degan yahay waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale si sharaf leh loo xanaaneeyay maxaabiistii faraha badnaa ee halkaa ka yimid maleeshiyaadkii Soomaaliyeed iyadoo sidoo kaleetana baaq loo diray kuwa kooban ee halkaas ku haray marka xaaladdu waxa uu ahaa duulaan dibadeed oo lagu soo qaaday qayb ka mid ah dalka alxamdulilah si wanaagsan ayaan ciidamadu u maareeyeen waa gartay marka in dagaalkii magaalada ka dhacay kadib khasaare badan ayaa ka dhashay mas-uuliyadda dadka rayidka ah ee wax ku noqday dagaalkii balad xawo ayaa qaaday
mas-uuliyadda dadka reedkaa ee halkaa wax ku noqday way iska cadday cidda qaadaysa. Waa ciddii kusoo duushay, waa ajnabi, waa ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya cidda qaadaysa mas-uuliyadda si buuxda oo aan loo qaybsamayn. Dadka meeshaas ku dhintay intooda badan marka laga reebo dad yar oo ku dhintay dagaalkii koobnaa ee magaalada ka dhacay waxay ahaayeen dad gantaalo laga soo riday dhinaca Kenya, ay ku dileen guryahooda oo aan dagaalka qayb ka ahayn, taasoo runtii ah xadgudub laga galay ka sakoowku xadgudubka Soomaaliya laga galay xadgudub weyn oo laga galay xuquuqda aadanaha, waana fardanbiyeed aan la isaga hari doonin. Wayhay magaalada madaxa sida wasiirku sheegay dad rayida oo badan ayaa wax ku noqday. Waxaa ka mid ahaa qoys shan qof oo aabay hooyooda dhaleen ay ka dhinteen, sidoo kale qoyskaasi waxaa marka laga hadlayo gurigaasi degnaa dad aada u badan oo ilaa inka badan 10 qof ayaa gurigaasi ku geliyootay. Waxaa la hadlay telefishinka qaranka aabe cabdiweli oo ahaa qoyska dhibaatadu soo gaartay qofkii mas-uulka ka ahaa, waxaana hadaladiis ka mid ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام هيا وفتك بالعرن كسعد الدولد في دار الكسامالي نصاب وقضى النو يميد سلام كدب أنا مقعي هو عبدولي عبد القادر محمد وحانا هاي ننكي قرقان هدا عن دحشو من لها وقرقي لبك أقوين ومقالة كدعي وكدعي ننكي قرقان لها وانا هاي مقعي هو عبدولي عبد القادر محمد gurigaan dib baa ka dhacay saad maqasheen dad baa ku leeday gurigaan qolkaas dad 14 qof ku dhintay 7 qofna ku dhaawacmeen dadkaas oo isugu jiray dad anigu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn guud ahaan magaalada dhibkaas iyo dhib lamid ah ka dhacay wixii dhintayna samir allah naga siiyo dowladda federaalka soomaaliya madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda nala jooga hadda noo yimidna wixii dee howlaha u taalla ayaga qabsanahaya anagu waxaan dee codsanaynaa in dhibkaasaa dhacay waa dhib ballaaran kolley waxay dhintay waa dhinteen ma soo noqonayaan allaha samir iimaan naga qoda siiyo laakiin dee dadka inta hartayna waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad inta iyo cadaalad inta dhimatay lafteedana cadaalad bay u baahan tahay inay helaan dad ku soo xadgudbay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamayn dowlad iyo ciidan xero ku jira ee magaalada duqeynahayay ahaayeen dadkii soo weeraray magaalada gurigan hadda uu madfuuc ku dhacay xero ciidan ma ahan xero ciidanna uma dhowa waa guri magaalada bartankeeda ku yaalla oo dad shacab degan yihiin oo dad shacabka geesaha ka xigaan xero ciidanna aysan u dhoweyn madfuuca ku dhacayna ma ahayn mid loo waday ciidan ee wuxuu ahaa mid loo waday dadka shacabka iyo magaalada in lagu burburiyo cidda soo dirtay ama soo ridayna waad wada garanaysaan dee wixii waxqabada iyo wixii cadaalada iyo wixii dadka nool taladooda iyo wixii dadka dhintay iyo dhib ka dhacay ah sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen dabcan dowladday u taallaa annaguna shacabkii baan nahay dhibkaasaana na gaaray waadna mahadsan tihiin intaasaan kusoo koobayaa. Wataay wuxuu ahaa aabe cabdiweli cabdiqaadir oo ahaa mas-uulka gurigii dhibaatadii ugu badneyd ay gaartay gobolka Gedo gaar ahaan balad xoo dagaalkii ka dhacay ilaa 14 qof ayaa ku geeriyootay isku qoys ah waxaa ka mid ahaa shan caruur ah oo wada dhalatay. Wasiir Jubbaland waxay sheegtay in ciidanka magaalada soo galay ciidankooda ahaayeen oo ciidama sida ay sheegtay magaalada Muqdisho laga soo diray ay magaalada soo weerareen. Arrinta Jubbaland iyo dhibaatada dhacday maxay taa aragtida dowladda? Jubbaland waxay sheeganaysaa in madaxa ay tahay meel maamulka uu ka taliyo oo deegaan maamulku leeyahay dowladda ciidamadeedana ay qabsadeen, marka soo arrinta lama dhigi karo naftigeeda dowladda dhibaatada meesha ka taagan qayb bay ka tahay ciidanka ay dirtay iyo waxay Jubbaland ka cabanaysaa na waxbaa ka jira. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Runtii waxaa horta nasiib darro ah oo aan ka xumahay in dad Soomaaliyeed ay rabaan in ay u garqaadaan oo dhexdhexaad ay ka noqdaan muwaadinka Soomaaliyeed ee walaalkeena ee cadowgu uu dadkiisii gurigiisa ku laayay ee uu kusoo duulay ee aan siyaasad ku jirin in uu yahay Soomaali waddankiisa ku nool wax ka baxsan aan ku jirin iyo cadowga dibadeed ee soo weeraray muwaadinka Soomaaliyeed ee walaalkeen ah ee laayay ee ilmihiisii dilay in dad Soomaaliyeed ay rabaan inay u garqaadaan horta waa nasiib darro. Waa midda koowaad. Midda labaad, arrinta ku saabsan qadiyadan ee lala xiriirinayo deegaanada Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ee la rabo in loo ekeysiyo wax u dhexeeya dad Soomaaliyeed
وأجندة أجنبي وسوء أبابلي ودبدا لغا سوء أبابلي وأنا كوة دوت داس غابا هنا وحي حنبارسين هين فرين أجنبي يو فرين شاشي أي حنبارسين صابت وحي تاي قد يدى قبل كجدو أمر لحيسو دد سوماليات أما دولة سوماليات يو دد كتر سنة منا قصيصة أرماها سياسي غاهي قدا سوماليا كسكو أما مركا لغر يابو إن أجنبي وأي ربان إن يصور كاس كان بحيان أو سلا سيوا كيسيان waxaa la yaarin to gobolka gudaha waxa u dhaxeysa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya Mandera ma ahan Jubaland kama tirsana Mandera waa qayb ka tirsan wadanka Kenya waa meesha ciidankaas lagu abaabulay waxaan ka xumahay in Kenyaanki mas'uuliyiintoodii ay sheegayaan oo ay leeyihiin dalkeen ayaa ku duulay Soomaaliya dalkeen ayaa halkan ku tababaraya milishiyad Soomaaliyeed dad Soomaaliya oo jamhuuriyadda qayb ka mid ah joogaana ay rabaan inay yiraahdaan ma anaka mas'uuliyaddaas leh anaga dhibkaas wadna xildhibaanadii deegaanka hadlayaan siyaasiyiintii deegaanka hadlayaan warbaahintii Kenya ay sheegayso sida ay u dhaceen marka waxaan rabaa marka dadka Soomaalida aan u xaqiijiyo oo aan u sheego qadiyadan ma aha qadiyad qusaysa arrimaha siyaasiga ee dhexdeena ay aan u baahanahay inaan ka heshiino aan u baahanahay inaan ka wada hadalno waa arrin duulaan dibadda nooga yimid ah oo taabanaysa madax banaanideena oo salka ku haysa boobka la rabo badda in lagu sameeyo oo salka ku haysa horistaaga la rabo in la horistaago hanaqaadka dawladnimada Soomaaliyeed oo salka ku haysa xoogaysiga la diidan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xoogaysto waxaan rabaa mar kale inaan halkan ka sheego waa ceeb waana waxay tahay inaan lagu sirmin adduunyadana lama arkin dal la leeyahay ciidamadiisa ayaa ku soo duulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas jooga xuduudka wadanka ayay joogaan mas-uuliyadooda ayna ka gudanay way hore dawladdu waxay ugu eedeysay laba arrin Kenya mid waa mid ku saabsan qalqalgelinta amniga iyo abaabulka milishooyin Mandera ay ka abaabulaysay midna waa midda siyaasadda maxay tahay oo Soomaaliya ay ku haysa Kenya dawladda dhammaanteed waxay la xiriirtaa sidii ay isugu dayi lahayd Kenya in danaheedu ay ka fulan gudaha Soomaaliya sidaas daraaddeed waxay raadinaysaa siyaasiyiin xambaari kara aragtideeda oo ka fulin kara ajendaheeda siyaasiga gudaha Soomaaliya waxay kaloo isku dayeysaa in aragtidaas ay sidaan dadkaas ay ku caburiso oo ay ku hor istaagto aragtida wadaniga ah ee rabta in ay u adeegto yacni mabaadiida qaran ee dalka Soomaaliya uu leeyahay sidaas daraaddeed wax caadi ah weeye marka laba dal oo dalisa ay isqabtaan adduunyada oo dhan way ka dhacdaa in dal kasta uu isku dayo inuu farageliyo oo uu saameeyo dalka kaleeto marka cidda la rabo in la farageliyo waa innaga cidda la rabo in la saameeyo waa innaga dadka la isku dayayo in la isticmaalana waa dad Soomaaliyeed laakiin waxaan runtii dhinac kale ta xaqiiqa ah oo guul u ah Soomaaliya intaasi ay ku filan weysay in Kenya ay fariimaheeda iyo mabaadideeda ay ku socodsiiso in ay dad Soomaaliyeed isticmaasho sidaas daraaddeed waxay ku qasbanaatay in si muuqato oo waadixa oo la arki karo oo dadkeeda ay qirayaan ay fargelinteeda u bedesho oo xeryo ay ka samayso gudaheeda oo maleeshiyaad Soomaaliya ay ka samayso taasoo in dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed inay sheegayaan keliya aan ahayn mas-uuliyiintii Kenyaanka ahaa oo waliba deegaanka laga soo doortay ay sheegayaan in dawladdoodu ay duulaan ku tahay dal kaleeto way wasiir waa maasan tahay haddaba khilaafka marka laga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya arrintan balad xawan ay ugu weyn tahay wixii ka dhashay marxalado kala duwan ayuu soo maray maxaa sal u ah yaa gardaran oo eedaha Kenya loo jeedinayana maxaa ka jira warbixintan waxaa ku eegaya مصطفى محمد احمد ورعدي وحنو سو ارغنا قويس سغال عرو راها وان عيد كنولين وهويدي قويس وحنو سو ارغنا يا ابي خير من كلغي كسو حري وحنو سو ارغنا waxay warbixintaasi dib ayaanu ugu soo laaban doonaa hayeeshee in magaalada balad xawey wufudii tagtay in rabo wasiir aan eegno waxa ka mid ah wasiirka faafinta wufdii hoggaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada cadaaladda iyo gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan si loo qiimeeyo dhibaatadii ka dhalatay weerarkii balad xawey lagu soo qaaday loona dhiirrigeliyo ciidankii qaranka ee halkaasi joogay iyo sidoo kale bulshadii halkaas dhibaatada ugu gaartana xaaladooda loo soo eego wasiirka faafinta soomaaliya أبوكر اسمان أبوكر دبي هي وحو كان ليابل سيدي وحي كسو أركان بلد حاو يلبات ذي كان لطي ورر كيلو بسوق هذا وحنو سو أرقنا قويس
سجال عروقها وأنا عيد كنا ولاي وهو يدي ويس وحن صارق ما يعبي كثير من كل جي كصهري وحن صارقنا كصارقنا بلد حاو ومد ويس وقعمهن اللي جوها لاجي لو أديك سدي قعمهن إن ما تضعب يقفروا بصوره ويس كاردن إن بده كصه حضي صغدي الدحى يدكوا أكجو ويس حل دوني وحل دوني يدد وشيل دوني يقول عليه يدلل شيء شيء هي وشيل دخلها وشيل ده ذي يقوي قارن وين الشعب كصومالي حسوقان لكن يدكوا وشيل ده ذي وارخيصا ما أنت مالنا كفي عندي المشرتو دور با كشرتين علا شوكتين قدودي با كشرتين باهي با كشرتين مال للربنا كل متان با شوكتين ما أنت واحد شوكتان مال ربطان أنو ربنا كنا ولاطان إنا كوكرتان إنا قويسس يا حاسس كوي على تان إنا تباب الركوق على تان إنا عيدا قرن كنا قطان إنا دلك كد في عرام بما أنت شوكتان إن شاء الله واحد شوكتان كينيا ما أنت واحد شوكتان صوماليا قول شاس وقول وين وحنا إلهي مهدي سلا إلهي بام هذلا ما هذا الله بعدنا وحلا سرا كل شيء عيدا مرة قلب كسيدة صوماليات عيدا بتبادية عيدا بتبادية ويا مظن من لم يشكر الناس لم يشكر الله كبت بعدين كعنت عيد مدينة هذا هو يدين مسامحين لكن هو حيها ينسوكي يوال عالو واسببتها سببتها عنان يدين كو أقون سنين محابيس تقال prisoners of war وحن يدين أقون سنة هاي ويلشان دي والله قلدي وقلد كودي كسور نقضي ولقبتي وما انترى كوش قريوه دي تشوغة أما لين ما يهالكا دليرد تشوغتا قفر رير دولو إيه الكل هينين تشوف، أم لين ما يقف الرير بلا تحوي إيه الكل هينين تشوف، أم لين ما يقف الرير دوبلي إيه الكل هينين تشوف، ده ما هو إيه الكيني، قف كقارق الدب كله كوسو ديبة كوري كوسو جبجور جاجا، مركي هرينا ديدام به، هذا هو الحمد لله ده كنو شهين، أنا قلنا وحنا الدولة ده هم بلن قاعدينا، نلشينا إنت كديمان، إن نقرح إنه، إن نولاتان، عز يكرامه كن نولاتان، سيدا شنر على ده، يكرنا إلا ده يا كابتن ده ياك شوغنا، درتشوين. أعمال المال ما هكمل ده يا لطان رجلي كلام حي دونين إن هذا لطان أنا قلنا محن دونين إن أنا لطان إن درتشه شان إن عرور دشان إن دلك وحكوس وكرلسان دفاع دلكين مالنا واحد ربع رجع هلكم فريق ديار هذا دلك يكون دفاع أيام وضع شنراله إن أنا أركان ربع وزير كافة فين الصومالية عثمان أبو كردوب أيها وكهدي een balad xawo iyo waliba milishooyinkii lagu qabtay dagaalkii halkaas ka dhacay hadaba een maxaa laga yeelaya waxa jira milishiyo kale oo waliba dib ugu noqday meelahi markii hore weerarka ay ka soo qaadeen sidee hadda maxaa xiga maxaa talaabo xigo ay dawladdu qaadisaa runtii waxa xiga een cabdishakuur dhowr arrimood mid horta sida aad sheegtay waa nimanka dhalinyarada ah oo runtii tiradooda aadka ay u yar tahay oo weli xaaladda yacni aad mooddo in ay tahay xabsi dadban lagu lahayo magaalada Mandheera waxaan leenahay kusoo biira dadkiina runtii waa bogaadinaynaa dhalinyarada soomaaliyeed ee isku soo dhiibay ciidanka xoog dalka soomaaliyeed iyo kuwa la qabtay وأنا أجنى هاي قف كسته أو صومالي دن كسته يدروف كسته أقص بس إنه نمر الكيس وأقبلي كرين إن أجنبي وكو أدون صدو دل كيس وده إن أنتو قري أسودي وأجنبي ودل كيس كل هاي مركا وحن لنا هاي كسر نقطة وإما هذا دل كين يجريهن يان لايدين استعمالين أو لسوق كيندرين إن جريهن دل كين اللي يدن كدلو يدن كنا عاد محوها كل متان وحكوا حاجة رنت الدولة الصومالية سيدا دكتور وزير الدارمة دي بدنا ورث عفدت كا الشري حلا صوص هرتقو عدا كم جر جر تما يسوع حرية إيو مدح بناني ده دل كده يين دل كده الدفاع ده رنتي وكحنا هاي منع هاي سنة هاي نرنت عن إنا نعده وحكونا سنين قبل قوة الشغية نتقلية ده إيو نقالة هرمنيتو ده لسك كاشدو لكن دنا عكين يا أي خس عويسي سيدا زدراد ديد waxa xiga waxa ay tahay dawladda Soomaaliya inay qaado talaabo kasta oo lagama maarmaan ah oo ay ku ilaalinayso madaxbanaanideeda oo ay ku difaacayso muwaadiniinteeda oo ay uga hortagayso xadgudub iyo faragelin kasta oo la soo qaado waxaan runtii taas la xiriirto aan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaan la idinku khaldin
qadiyadda balad xaawo waa ka duwan tahay muranka siyaasiga ah iyo arrimaha aan ku kala duwannahay. Waa arrin la xiriirta madax banaanideenna, waa arrinna wada qusaysa muxaafid iyo mucaarid. Sidaas daraaddeed ma ahan qadiyad annaga dhexdeenna ah. Haddii qadiyad annaga dhexdeenna ay tahana, waa inay annaga dhexdeenna keliya ku ekaataa. Waa in dadka Soomaaliyeed ay yacni aan lagu khaldin dad walaalahooda oo la laayay, oo qof kasta oo naga midow uu dareemi karo marka madfac inta laga soo tuuro muxuu ahaa dal shisheeye lagu dhufto gurigaaga, caruurtaada lagu laayo. Haddana dadkii walaalaha ahaa ee ay ahayd in dareenkooda uu ku damqado, qaarkood ay adiga kugu garnaqaan, waa wax aad iyo aad u nasiib daran. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna ogaada xaqiiqada, yana laydinku qalday. Way dagaalkan ka hor ma jirtay tallaabooyin dowladdu u qaaday oo looga hortegi karay, ama in Kenya dhinaceed weerar ka imaado oo balaxa lasoo weeraro? Yani colaadan wax ka horeeya dowladdu ay samaysay si aanay dhibaato u dhicin jirta? Waxaad ogtahay Cabdishakuur, in muddo bilo ah ama sanado ah haddii aan soo gaabiyo, horta qadiyadda ishaysugu waqti badan uu jiray. Inta ay soo cusboonaatay, dowladda Soomaaliya dowladihii ka horreeyey ayaa isku dayay in ay maaragtay kiiska maareeyaan. Dowladda hadda jirtaan leh, dowladihii ka horreeyey wuu soo gudbay. Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed uu hogaamiyey ayay soo gaartay. Dowladdu dadaal aad u badan ayay isku dayday runtii inay arrintaas ku xalliso oo diblomaasiyadeed, iyada oo dooddu ay ahayd dowladdu in xaqeeda ay hesho laba dal oo isgarab yaalla, oo darisa, oo is-ixtiraama inay noqdaan. Way jireen iskudayo aad u badan oo Kenya ay isku dayday in ay marin habaabiso dowladda Soomaaliyeed, laakiin runtii hoggaanka qaranku wuxuu ku adkaystay in mabaadi'da qaranku marna aanay ahayn wax laga tanaasuli karo. Sidaa u socotana waa ogtahay ilaa Kenya ay gaarsiisay in ay joojiweyso faragelintii, markaasna dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaatay inay markaa qaado tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee saxda ahaa. Kenya dhankeeda ayay ka xirantay oo ay ka suurtageli waayeen waxa la wixii ballamo lagu ballamay. Marka albaabkii diblomaasiga ahaa ayaa istaagay, kadibna Kenya waxa ay u gudubtay markaa si cadeen dharka ugu dhigatay in ay tallaabo military marka ay isku daydo, iyada oo isku dayaysa inay isticmaasho dad Soomaaliyeed oo ay gabaad ka dhigato, kadibna ciidamadeedu ay maaragtay dagaalka toos u farageliyaan. Way u suurtageli weysa runtii inay isticmaasho keliya maleeshiyaad Soomaali ah, way suurtageli weysa inay gudaha Soomaaliya wax dhaqdhaqaaqa ka samayso. Waxay ku qasbanaatay markaa inay Mandera oo gudaha Kenya ay muxuu ahaa ciidamo iyo maaragtay maleeshiyaad ay ku abaabusho, kadibna gantaaladeeda halkaa ay kasoo qaado, ciidankeeda ay soo tallaabaan xuduudka u xabada, ay halkaa kasoo ridaan dad Soomaaliyeedna ay ku dilaan. Marka dadoox kale ma jiro oo aan ahayn dowladdu inay dalka difaacdo. Way haddaba warbixintii ayaanu dib ugu noqonaynaa. Hoodada Kenya ay ka wado xuduudda maxaa ka dhalan kara? Soomaaliyasa maxay tallaabaha oo qaaday intaanu dagaalka balad xaawo dhicin? warbixintan waxaa ku eegaya Mustafa Maxamed Axmed Warcade. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo daris ah, inkastoo ay ka dhexayso dacwad heer caalami ah oo la xiriirta sheegashada gardarrada ah ee Kenya qaybo ka mid a badda Soomaaliya. Haddana xaaladda xiriirka labada dowladood waxa uu ahaa mid wanaagsan. Waa maxay sababta xiriirka labada dal uu u xumaaday? Tan iyo markii ay soo bilaabatay dacwadda badda, dhowr mar ayuu hakad galay xiriirka labada dal toddobadii sane ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay ku taagnayd dhabbaha diblomaasiyadda iyo in si nabad ah lagu dhammeeyo dacwadda labada dal iyadoo loo marayo qaanuunka caalamiga ah. Maxaa la isku hayaa maanta? Faragelinta siyaasadda gudaha maaha Kenya waxa la faragelinayo, ee waa Soomaaliya arrimaheeda gaarka ah. Qalqalgelinta amniga qaranka Soomaaliya sida abaabulka maleeshooyin soo weerara gudaha dalka, labada arrin ee aan soo sheegnay waxa ay ka dhan yihiin xeerarka caalamiga ah ee xiriirka dowladaha caalamka ee ilaalinta gobonimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee uu qaran waliba leeyahay. Haddaba maxaa ka dhaba eedaha Kenya loo jeediyey? 29 November 2020 Soomaaliya waxa ay wadatashi ugu yeertay safiirkeeda Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, halka ay fartay safiirka Kenya ee Soomaaliya in dib dalkiisa ugu laabto wadatashi. Waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya mudane Lucas Tombo in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya
marnaba ma aqbali doonto in la soo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madaxbanaanida iyo deganaanshaha dalkeena. Kenya marna ma garwaaqsan dareenka dhaliyay dib isu celinta safiirada labada dowladood. 15-kii Diseembar 2020 dowladda Soomaaliya waxa ay xiriirka u jirtay Kenya. Haddaba maxaa sababay? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa madaxbanaanideeda qaranka ee u damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba jooga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madaxbanaanida dalkeena. Maalmo kadib markii xiriirka loo jaray Kenya, 19-kii Diseembar 2020, dowladda Soomaaliya waxay qoraal ay soo saartay ay ku eedeysay Kenya abaabulka maleeshooyin ay dowladdu sheegtay in lagu diyaarinayo Mandera si ay u soo weeraraan ciidanka qaranka Soomaaliya ee jooga balad xaawo. 25-kii Januari 2020 waxaa rumowday eedihii dowladda Soomaaliya ee Kenya u jeedisay kadib markii maleeshiyo abaabulani oo ka soo baxay Mandera ay soo weerareen magaalada balad xaawo. Dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqeynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada balad xaawo. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda, laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ka waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhadii fallaagada ahayd 100 in ku dhow. 30 sano kadib, Soomaaliya waa libaax qoyan bisad ha moodin. Waxay si madax bannaan u qaadanaysaa go'aannadeeda diblomaasiyadeed, waxayna maaraynaysaa siyaasadeeda gudaha. Waa tahay warbixintii Mustafa Cadde oo ka diyaariyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayay ahayd. Haddaba mudane wasiir, marka laga hadlayo Kenya sida dowladda hore ugu eedeysay maleeshiya ayay ku abaabulaysay Mandera, marka ugu dambeysana dagaal baa balaxa ka dhacay oo maleeshiyaadkii dowladdu sheegtay ayaa magaalada soo weeraray. Laakiin dowladda Soomaaliya soomay ahayn inay xaliso sababta keentay in Kenya dad Soomaaliyeed ay adeegsato ugu yaraan oo dhibaato ka geysta gudaha dalka. Intii yani dagaalka xoogga inay geliso ma ahayn in sababta keentay in maleeshiya la abaabulo xal loo helo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdishakuur. Horta marka hore waxaan aaminsannahay Soomaaliya kama jirto sabab loo gar heli karo oo keenaysa adiga oo qof Soomaaliyeeda in lagu isticmaalo dalkaaga inaad ku soo duusho, adiga oo weliba kasoo duulaya dal raba qaybo kamida siyaasadda waddankaaga ama muxuu ahaa dhulkaaga iyo madax banaanidaada inuu saameeyo oo qayb kamida u qaato oo farqi taariikhi ah uu jiro, taas horta cudurdaar ma laha. Marka koowaad, wax qiil iyo cudurdaar loo raadi karo iyo sabab keeni kartaa midna ma jirto, waa midda koowaad. Midda labaad, ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ay aqoonsan yihiin oo ay haysato mushkilad ku kallifi karta xaaladda noocaas oo kaleeta in ay ku dhaqaaqdo, iyadana ma jirto. Maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay tahay waxa laba dal oo darisa oo kasta oo isqabta dhici kara. Waxa haddii dowladda Soomaaliya maanta ay doonayso in ay sameyso, ay samayn karto, laakiin ay ka xishoonayso oo ay u aragto inaysan masaalixda gobolka ku jirin oo ah in dad muxuu ahaa calooshadu shaqaystayaal ay qorato oo ay markaa intaad meel isugu geyso ama qasab ku waddo ama dana shaqsi ah ku waddo marka aad maaragtay isku geyso, iyo dad laga yaabo inay dambiilayaal maaragtay muxuu ahaa yihiin oo sharciga baxsadka. Marka ma jirto wax yacni xiriir
سياسي اه اما مشكله سياسي اه او ارنتان كينيسو من جيران دد سومالي اه او نوعاس يعني حالات نوعاس كو جيرا لكن و و و يعني ويرر قاون او دولده كينيا اي ودو دولده سومالي waxay xallinayd mushkilad dalkeeda ka jirta mushkilad dalkeeda ka jirta dowlada Soomaaliya oo dhibaato baahin nuucaas keen karta ah marka ma jirto laakin waa ogow waxaan rabaa inaan ku celiyo arinta mushkilad Soomaaliyeed ba jirta oo balad haa ka jirta waa in dadka Soomaaliyeed ogaan waa fariinta cadawga dibadeed waana waxa ku qornaa war saxaafadeedyada Kenya marka cid kasta oo nuucaas u fikireysa waa cid xambaarsan fariintii muxuu ahaa Kenyaanka oo af Soomaali lagu hadlays way wayahay dawladda Soomaaliya waxay sidoo kale baaq u dirtay milishaadkii aan balad haa soo weeraray qarkood dib ugu noqday meelahi ay weerar ka soo qaadeen wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo wufdigii dawladda ee tagay balad haa ayaa sheegay in ay u furantahay in dib ugu soo noqdaan dalkooda oo dawladduna ay cafis u fidinayso waxaana hadaladiisii ka mid ah wasiirka cadaaladda fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan weliba damac ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray laga soo abaabulayo kuwaasna waxaa waay fariintooda waxaa waay raggan meeshii mareen oo badmari doontaan inay soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay iyo in dagaal gashaano naftiina khatar gelisaan dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay kama aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan kuwaasna waxaan leeyahay hadda fursad haysaane fursadaas yaa idinka lumin siyaasadii aan idinku wareerinin waxaa dhalinyarada soo baxda tihiin dowladdiina diyaar idin ah dowlaha wax maamuli karto dowlaha dowlad dad isi karto jabhad iyo kooxaysi waxba ummadu ma qabanayaan ayagunba baaba kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan halaydan tababaro waxaan mahad gaar ah u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ah muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan waxaan kale si khaas ah ugu mahadcelinayaa taliyaha qeybta 43aad taliyaashiisa khaasatan gorgor dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii ayagana waa u mahadcelinayaa sidii maanta la sheegay hore u sheegnaba dowladda Soomaaliya waa way ogaatay faa'iidada ay soo oo keeneen waxayna go'aansatay in dalacsiin la siiyo proseskii dalacsiintaas lagu sameyn lahaan taliyaasha iyo wasaarad yaa samayn doonta wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji halkan marka hore imikiil wasiirka cadaaladda waana idinka raali gelinaynaa wasiir gaashaandhigga ayuu ahaa oo sheegay in milishaadka maqan ay u furan tahay inay soo dhiibaan dowladduna ay soo dhaweyn doonto hadduu eebba idmo haddaba arrintan wasiir waxaa jira dad badan oo ka hadlay oo isugu jira mucaarad iyo xubnaha siyaasiyiin xildhibaano ah ama kuwo kale oo ka hadlayay in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed kiniyana war saxaafadeeda naftigeeda ay soo saarto ay ka mid ahayd in arrinta siyaasadda gudaha Soomaaliya ay tahay oo ay tahay inaan iyaga la soo gelinin marka arrintan ma la dhihi karaa waa arrin siyaasadeed oo dowladdu ay doonayso hoggaanka dowladdu inay ku olola galaan marka maadaama marxalad doorasho la geliyay aad iyo aad baa umahadsanta cabdishakuur waana ku faraxsanahay su-aashaasi inaad iweydiiso waxaan rabaa cabdishakuur horta inaan cidda aan la hadlayno ee aan rabno aan la hadlayno waa shacabka Soomaaliyeed siyaasadda iyo tartanka iyo arrimaha ku saabsan meesha ay ka jiraan waa Soomaaliya waxa lagu tartamanayana waa Soomaaliya oo xafidan cidda doodaas qabta ee Soomaali ah waxaan u aragnaa cid rabta in ay kursi ku raadiso qayb ka mid a dalka Soomaaliya oo laga tanaasulo cid rabta in ay damac siyaasadeed muxuu ahaa ka dhex raadiso ama ka raadiso dana ajniba gadaalkooda waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliyeed ee raba inuu doorasho galo ama ololo kursi ka doono waxa uu wax ka rabaa waa dadka Soomaaliyeed
kala doorashay rabtaa muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdiweli la yiraahdo halka ka hadla abaha Soomaaliyeed ee qoyskiisii la laayay inaad u heeliso oo hilkiisa aad xukun ku doonto iyo inaad ka heeliso oo dadka inta madfaca ku soo riday gurigiisa ku dumiyey gadaalkooda aad hiil ka doonto midda mudan horta dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan u daayo waa midda koowaad midda labaad waxaan leeyahay arrintaani arrin siyaasi ah maaha arrin doorashana maaha doorashana lama xiriirto maxaa caddayn u hayaa waxaan caddayn u hayaa waa ka horreysa qadiyadan doorashada dhowr sanadood bay soo jirtay kama bilaaban dowladda maanta jirtay madaxweyne maxamed cabdullaahi uu hogaamiyey dowladihii ka horreeyana waa soo jirtay muddo yacni 10 sanadood ah ayaa dareen ku jiray xaaladan soo cusboonaatay hadda ku saabsan iyo iskudayga iyo duulaanka cusubnaa muddo hadda 10 sanadood maaragtay cagaha sii gelinaysa ayuu maaragtay muxuu ahaa banaanka yaalla dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay dabcan qofka siyaasiga ah ee raba inuu sidaas u dhigo iyaga mid baan leeyahay waxaan leeyahay haddii yacni arrintan aad siyaasad ka raadinaysaan waxaa qurxoon inaadnan gadaalka halkaa siyaasadda ka doonin waxaa la rabaa in lagu tartamo waa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ah cidda go-aanka gaaraysa dadka Soomaaliyeed laakiin sida tooska aan rabayn ula hadlo waxay tahay walaalayaalow shacabka Soomaaliyeedow waa in aad kala garataan cidda yacni marin habaabin waqtigeed ma joogno waqti dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ay furanta wax kala saari karaan ay joogaan qofka ka xishoon waayey dad Soomaaliyeed oo la laayay iyo dhul Soomaaliyeed oo lagu soo duulay oo dad ajnabi ay ku soo duulaan in uu uga soo horjeesto dowladdiisa ee haddana ka xishoon waayey inuu ka aamuso hadduu dalkiisa u hiilin waayey inuu ka aamuso u xishoon waayey ee haddana xishood la-aantaasi ay ku kaliftay inuu isticmaalo the same language luuqaddii cadowga dadka Soomaaliyeed ku soo duulay ay isticmaalayeen qofkaas yacni waa in dadka Soomaaliyeed ay aqoonsadaan meesha uu ka joogo iyaga ayaana go-aanka iskale gabagabadu waxay tahay dareenkeenna iyo mas-uuliyaddeennu waa in ay noqotaa mid qarankeenna la leebala oo leeg kenya warbaahin bay leedahay mucaarad bay leedahay wax kastay leedahay qof kenyaan ah oo raba inuu fariinta dowladda Soomaaliya qaado oo difaaca ma jiro mana ku eedaynayo dalkooday difaacayaan soo ceeb naguma aha in dad Soomaaliyeed oo waaweyn ay inoo soo qaadaan fariinta kenya oo dalkeenna ay noogu keenaan oo ay isticmaalaan luuqadda waxaad arki kartaa dad baraha bulshada gasho dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin oo hadlaya hadalkaa soo qaado waxaad barbar dhigtaa warka wasiirka arrimaha gudaha ee kenya uu sheegay waxaad barbar dhigtaa war saxaafadeedka dowladda kenya ay soo saartay ee qadiyadda gobolka gedo ku saabsan waxaad u malaysaa war saxaafadeedkaas in isku meel laga qoray hadalladana isku meel laga qoray ereyo isku midana la isticmaalay sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed idinkaa go-aanka iskale dabcan dowlad ahaan waxaan ku faraxsannahay maanta in aan jidku naga qaldanay in aan fahamsannahay meesha aan u soconno in jidka aysan naga leexin doonin iskuday kasta oo ajnabi si kasta oo dad Soomaaliyeed ay usoo dhex maraan way wamaasinta wasiir waxaan rabaa inaan dhowr qof oo dadka Soomaaliyeed na daawanaya mana dhegeysanaya inaan fursad siino si bal ay waxa su-aalo iyo aragti waxay qabaan ay halkan ugu soo gudbiyaan hadduu ebaydmo telefoonada shaashada ku qoran ee televishinka ayaad nagala soo xiriiri kartaan oo lambarka gudaha waa 86 15 36 86 16 86 16 37 dibadda dadka jooga telefoonada waxay ka arki karaan dhinaca shaashada waxaanu ku wada jirnaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed wasiir marka laga hadlayo arrimahan waxaa qayb ka ah dhibaatooyin hadda ka dhashay weerarka markuu dhacay dad badanoo ku dhaawacmay kuwa dhinta marka laga tago dadkii ku dhaawacmay oo magaaladaas dhibaatada ku gaartay dowladdu maxay u qabtaa maxaa tallaabo u qaadisay waa mahadsan tahay cabdishakuur sidaad la socoto shalay wafdi ballaaran oo maaragtay wasiiro iyo saraakiil iyo muxuu ahaa howlwadeenno ka socda dowladda federaalka ayaa tegay gobolka gedo magaalooyinka muxuu ahaa doolow iyo beled xaawo booqday saddex ajende ayaa wafdigaasi wadeen mid wuxuu ahaa in ay dhiirigeliyaan midda koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed talaabada guuleed halkaa ka qaaday midda labaadna waxay ahayd in ay xanuunka la qaybsadaan xaaladoodana soo qiimeeyaan dadka halkaa waxyeeladu ay kasoo gaartay midda saddexaadna waxay ahayd in
dhalinyarada Soomaaliyeed ee la khalday ee Fariin Alxamed arinta ka badbaaday ay muxuu ahaa dhiirigeliyaan iyagana oo garab istaagaan oo ay u muujiyaan in ay ku mahadsan yihiin inay ciidankooda iyo dalkooda ku soo biiraan. Marka wafdigaas ayaa xalay unbay soo noqdeen insha allahu tacaala dowladdana waxaa ka go-an waxa la wixii arrinta la xiriira laga qaban karo inay ka qabato. Way u mahadsan tahay qof ayaa qad ku jira. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso? walaal magacaygu waa Siciid Soomaali, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Jidda, dalka boqortooyada Saudi Arabia. su-aal iyo aragti waxaad qabtaa adoo soo koobaya? walaal waxaan qabaa su-aal iyo aragti iyo inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wasiirka xalkaa kugu suganaya adiga. marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed oo runtii u boogac dhigay cadowgii iyo cadow kaalkii kasoo duulay Kenya ee waddankeenna iyo maatideenni dhibta u geystay. waxaan leeyahay ciidankaasi saraakiishoodii iyo saraakiil xudoonadoodii iyo dhammaan ciidanka dabliida waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran. dirsi aan weligeed la ilaaba doonin ayaad u dhigteen garabkiina aan taagannahay. insha allahu waxaan idin leenahay hor u socda. marka labaad waxaan leeyahay wasiirka iyo dhammaan xukuumadda madaxda shacabka Soomaaliyeed, nimanka runtii idaacadaha taagan iskuna sheega inay yihiin murashixiin amba madax goboleedyo oo maanta dhibtan ummadda loo geystay ka hadlaya, waxaan leeyahay in lala xisaabtamo dowladda inay la xisaabtanto. annaga haddaan shacab nahay waxaan runtii aad iyo aad u dooneynaa dowladda nin kasta waddankan iyo ummaddaani dhib u geystay oo maantana liidaha la taagan in lala xisaabtamo, maxkamada lasoo taago, sharciga wuxuu qabaa lagu qaado si aan u helno dowladnimo iyo shacabkeenna oo wada socda. waa mahadsantahay Siciid. daawadaha maliga saaxiga ayaan siinaya. halow. iska fogey magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso? walaal waa cabdulaahi. cabdulah halkee joogtaa? magaalada muqdisho. waya cabdulaahi, soo dhowow adoo soo koobaya su-aal iyo aragti waxaad qabto. walaal wasiirka waxaan weydiinayaa ciidamada kiino waddanka Soomaaliya kahor taarikh samiya ciidanka kiinya ee Soomaaliya jooga waddanka lagama saari karamiya ayaga ruuxooda wayahay waa un gudbin doonaa. daawadaha maligeystaha saddexaad ayaan siinayaa. halow, waa tahay wasiir. arrinta ku saabsan la xisaabtanka dadka laga yaabay inay dhinaca Kenya taageerayaan, aragtidooda banaanka la taagan, iyo weliba arrimahan ciidanka Kenya dad badanaa qaba waddanka ayay joogaan, howlgalkii AMISOM ayay kamid yihiin, haddana dowladda waxaa laga yaabaa in dhinaca kale dowladdii ciidan kaleto oo si sharci dara ama abaabul kale inay waddo. marka sooma haboona in go-aan ay qaadato oo midowga Afrika ay u gudbiso ashtaka ama go-aan ka dhan ah ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya si waddanka looga saaro dhibaato? aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. walaalaheena waa mahadsan yihiin. marka hore Siciid oo Jidda joogay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal taageeradaada. fariintaada waa ku mahadsan tahay, waana hubaa shacabka Soomaaliyeed halkaas in dareenkoodu joogo. shacab wadani ah oo waddankiisa weliga difaacanayay oo iyada oo maanta alxamdulilah dowlad ay jirto xooggan iska daayay, iyada oo aan dowlad jirin dalkooda difaacday, oo ajnabi iyo dana kasta oo shisheeye lagu guuleysan waa in laga socodsiiyo. kalsooni badan ayaan ku qabnaa in ay maaragtay cidda moodo Soomaaliya inay sidaa u sahlan tahay inay ku khaldan tahay. su-aasha marka qaybta aad ka soo qaaday muxuu ah cabdishakuure ah, dadka afka ajnabiga ku hadlaya waa aan u caqli celinaynaa, waa walaalaheen. waxaa laga yaabaa iyaga laftirkoodu in ay ama iyagoo og la isticmaalayo ama iyagoon ogeyn la isticmaalaya labadaba. marka waan waaninaynaa, waa u sheegaynaa. dabcan marka dambena waa ku qasban tahay dowladdu in wixii dee ciddii qaranimada duulaanka ku ah ajnabi iyo ciddu soo adeegsadaahi waa isku tallaabo. laakiin waxaan jecelnahay in dadkeennu ay taa ka waantoobaan insha allahu tacaala marxaladaasaan hadda joognaa. arrinta labaad ee ku saabsan ciidamada Kenya, waxaad ogtahay arrintan duruufo kala duwan ayay soo martay, steps kala duwan ay soo martay. dowladdu waxay isku dayday in ay Kenya si bilateral arrintan loo xaliyo, waa lagu xallin waayay go-aanka ku habboonaa ay dowladdeenu qaadatay.
كدبنا إجت أي أرنت فرجليسي إن كستو أن كحرنا هاي إن محوها ربودي ذكر كود أي مرن هبابين هدنا دولدو ورقات رسمية هاي أدرتي إجت إيو ميدو أفريقيا إن تبا أو أرنتها كوسابسن إيو إن أي أدركت هاي إن عيدا كاس كنيان كاه محوها إيجا أو مارتي دولدو أي دنا كلي هذا هاي أو أي كل قليهن محوها فرجلين ودن كاه دنا أي يعني أنا بتجلي درهذي يو كشغينا يا كل قلنا بتجلي درهذي دد دل يا حبدي يا سوري دد سومالي لو دل يو هدنا إنه بتجلي سومالي لو آمنا هنا أرن ولا عيد يعلس كده أي تاي لكن جنرالس لومر أي جرتاد كسومالي تاسن ربع أنا نشيا وماها وحس كنيع كار هالصبح مركا دولة سومالي وح كجرت دلال كسابسن إن نوع كستا يوم مذهب كستا يوم مرع كستا أيليهن عدنا عن لو قلنا إن هاي دولة سومالي واحد كده. ويا وما صنت وزير داودها إذا جست كجرين سنة هلا. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت نجلس وعليه ليش؟ عبد الله داري إمام فاموس. عبد الله كيف جوكا؟ بكمل كاران. سؤاله سؤالي أركب على قطعة سوكو بيفلن. وعليكم السلام علي وزير عبد الرحمن يوسف العدالة. مركا أدب وحماة أرن كهتر قد كده علي. أنا يعني سياسي مي لكن ما شاء الله شعب بان هاي. مركا وحن كلو تعسيدي نيادمان وح اللي صعب قرار له حماش كسو جاري وحن أدو تعسيدي نياهايو شن عرور الشيء وهل مر لو قتلي أركس مركا فيسبوك في السوالف ولا أسكيل مياه مركا أركس وحن لقى قبطة النيرة سقط دول سوق قبطني إن بقى معلين الله سمعيه ما شاء الله لقد دارو لقد دربان قهر لنا أي مركا ري وزيرك يضمان سومالوين وسلام يا جماعه وما صنت هاي عبد الله وكجمد علينا قبل برنامج كان سو غرني وزير ودنبن حيت هاي ثلاثه دولده كو ادن ارينكا غوبلكا غدو iyo ارينكا مغالده بلد حاو iyo سي غود مركا لغا حدليو حدا وخي كسوبخي ايغاد غودغي لو انصاري او وركا قاري شيغين ان gudigu ay sheegeen in aanay wax adeena la helin Kenya Soomaali Federation wa ma san tahay in mid wax rabaa inuu ku bilaabo adu dambaysiisay arintaas Cabdi Shakur Sifa faasanaya dawladda Soomaalida uga hadashay igad iyo qaladaadkii muxuu ahaa ku jiray ama waxaan leeyahay walaalahana muxuu ahaa reer Djibouti oo aan ka xunnahay arintaas inay maaragtay sidaas noqoto waxaan u aragnaa reportkaas inuu ahaa mid muxuu ahaa ay fariglisay keenay laftirkiisa hal dhinac inuu ahaa inuu san dhexdhexaad ahayn inuu xaqiiqada aad iyo aad uga foga cadeymo ku filan warqad lehna dadka Soomaaliyeedna ay heli karaan dawladda Soomaaliya waa dirtay muxuu ahaa in iyadoo ciidanka Kenya ay mandheera ku tababarayaan maleeshiyaad Soomaaliya oo ay ku soo hubayaan warbixin lagu sheego in aan Kenya fariglin ku arimo Soomaaliya in iyadoo dadka Kenya ay dishay madaficda ay soo toorto ku dhintay dhaawacyadoodina ay yaaliin meedadkoodina qabuurood ay cusub yihiin reerahan wali tacsiid u taala sidaas loo inkiro waa ka xunnahay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay laakiin waxaan rajaynaynaa in dib loo saxo hadii aanu yimaado fariinta aan rabo in dadka Soomaalida uga tago waxay tahay marka hore waxaan leeyahay dadka Soomaalida walaalayaal xafididda iyo ilaalada wadanka ilaalinta wadankeena waligeen baan u taagneen magaceena ayaa sidaas u yaala waa waxna la ku yaqaano wax ka badan 5-6 jeer oo dalkeena la soo weeraray oo noocyo kala duwan lagu soo weeraray waxaan ku guuleysanay Ilaahay mahadiis in aan taa ka kamid dhulkeena la qaadan taariikhdeena sidaas ayaa ku suntan waa in aan taariikhdaas ku sii socono waa in aan taariikhdaas dib ugu noqon waxaan leeyahay هلا قرب استاجو عيدن كحوق ذلك الصوماليات شعب كصوماليات مور الكود هلا دسو قبلها الصوماليات يور اليرة الصوماليات يور برشة الصوماليات سير لو يغني بيها يعانها هكو قرب تاجنها كل يرجليان وحن كلو جعل ذلك الصوماليات إن أنا كانوا قباقو سيد لو يغني يسكون دم قشدي يسكون حريص شدي نلو يغني ذلك الصوماليات هلا كواحد يلا دكو سو قارتي قارهان قويس كا أبا عبدولي muxuu ahaa ilaahay sabir iyo iman hasiyo qaranka Soomaalida ha kasiyo isagana ilaahay uu laab qaboojiyo hal garab istaago hal loo duceeyo hal dhiri galiyo waxaan ku gabagabeynayaa oo leeyahay qof kasta oo Soomaali ah ha ka dhowrsado oo farihiisa iyo afkiisa ka ilaaliyo wax walaalkeen Cabdi Wali iyo qoyskiisa damqinaya
oo aan garab istaagaynin halaga fogaado hana la xusuusnaado inay taasi tahay wax yacni in cabdiweli qoyskiisa ay qaranimada soomaaliya dartooda u waxyeeloobeen dadka siyaasadda ka dhex raadinayna waxaan leeyahay iimaanka ilaahay ha idin geliyo ugu dambeynta dadka soomaaliya waxaan u leeyahay waxaan ugu gabagabaynayaa waxaad maanta haysataan hoggaan iyo dowlad soomaaliyeed oo adag oo leh dareen qarannimo oo leh qab qarannimo oo ka fog qabyaalad oo aan ogoleyn quursi waana inaad ogaataan soomaaliya laba mabda' ayaa isku haysa mabda' waa mabda' qaran oo wadani ah oo sharaf leh oo qab leh oo raba in aan laga hoos dhicin soomaalinimo mabda'a kalena waa mabda' qabyaaladaysan waa mabda' quursi wata oo raba ajnabi gadaashiisa inuu wax ka raadiyo waa mabda' raba in fariimo dibadda laga soo qaaday aan nagu maamulaan iyagaa dadka soomaaliya dooqule labadaa midda ay qaadanayaan waa mahadsantihin waayahay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane cabdiraxmaan yuusuf sheekh al cadaala oo todobaadkan marti ku ah barnaamijka kulanka todobaadka ee raadiyaha iyo televishinka qaranka oo aanu barnaamijka ku eegnay dagaalkii ka dhacay magaalada Bladhawo ee gobolka Gedo iyo weerarkii ay kusoo qaadeen milishiya Kenya iyo abaabushay iyo aragtida iyo siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan arintaasi wasiirka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadweynihii khadka soo galay ee u suura gashanay barnaamijka nagala qayb galaan iyo kuwana daawanayay intan mar kale dib ugu kulmi doono waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh